gobolka Saraagana oo gobolkaygii waa meeshaan u dhashay waa meesha ka dhashay anigu reer Saraagana baro ay salaad kunta ba ku dhashay een aad iyo aad baan idin salaamaya waxa kale jira xiriir gaar ah ayaa naga dhaxeeya wasiiraha wasaaradda anigu aan maamulo iyo gobolka Saraar waxa naga dhaxeeya horumar baan naga dhaxeeya horumarkaasi waxa weeye muddo socday marka sanad buu socday shidaal baaris balaadan oo baaxadla ayaa ka socota gobolka Saraar oo imika soo gabagaboobaysa aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa marka hore reer Saraareed inaa si fiican hawsha noo la qabateen oo aan la qacan qabateen imika hawsha ay gabaabsi ku jirto soo dhawaanayso waxqabadka dawladda kulmiye uu madax ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxyaabo badan ayuu u taray gobolkan waynu ku baraanay waxyaabo badan buu qabtay waxqabadkaasi wuu ballaaran yahay waxqabad ballaaran oo kalena wuu hadhsan yahay cidda ka sugaysaanay wixii oo uga bartay waxqabadkana waa dawladda kulmiye waynu rabnay inay xukunka ku soo noqoto Soomaaliya waxyaabo inoo qorshaysan waxa weeye reer Saraareed iyo reer Caynabow magaaladani waa magaalo taariikhi ah waa magaalo taariikh badan leh waa magaalo aad iyo aad maalinka maanta cod badan laga filayo kulmiye ka filayo oo aan lagu gorgortamayn magaaladu waxa weeye waxa la doonayaa in halka imika siidatay inay bi noqoto ayaa la doonayaa shacabka waxa loo baahan yahay wixii horumar ee dib uga dhacay in dawladda soo socota kulmiye qabsanaysa ay hor uga mariso ma sha Allah shidaalka insha Allah aanu ka shaqaynayno waxaanu rajo weyn ku qabnaa inuu shidaalino soo baxo aadna waa looga faa'iiday shaqaalaha haday noqoto contract haday noqoto isagoo waxba inoo soo bixin ayaynu aad uga faa'iidnay maxaad u malaynaysaa markuu shidaalino soo baxo caynabisay noqonaysaa samada ay maraysaa caynabis samada waa waxyaabaha iyo waxqabadka aynu ka filino kulmiye 2 kulmiye 1 wax badan baa ka aragteen kulmiye 2 na wax badan oo inta ka sii badan ma arki doontaan annagu dawladda kulmiye aad iyo aad baan ugu shaqaynay xagga amniga farxad way waxay noo tahay inuu madaxweynihii waqtigiisii ugu dambeeyay isagoo maraya in wixii maalinka maanta amni darro dalka ugu dambeysay aan moogtay muxuu ah in la mideeyo dalka la soo afjaray oo maanta waxa weeye xasilooni iyo amni dalka maalinka maanta daraf ila daraf u galayo taasna runtii waxa weeye kulmiye keenay waxaan markaa leenahay war annagu waxqabad baan wadnaa waxqabadkaasi waxa weeye midkii aad barateen waana mid aad idin soo socdo kale oo baranaysaan insha Allah taala waxaanu markaa runtii aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa annaga ee waftiga idinkaga yimi burco in kaarka ma dhaweeyta leedin tusayay ina ilaashataan waxa laga hadlayaa kaarka dadda doonaya inay iibsadaan inay iibsadaan bay doonayaan khiyaamo qaran weeye taasi waa khiyaamo qaran in kaarkaaga la iibsado عدي لغو قبطة الشرية لباطل سنة إلى 6 سنة قريسة أو حرقة إلالية كاركينا إلاشتا ما لنت عود بحين ترى حوي وحاسو شعبها هيستان وتاقرية الحزبية كل مئة هيستان وإنو عود سبدلا ما لنت هاي عود كليا يا لوين ما لنت وحنا ولكي قصوها بشرية een wax yar baan uga haray waqtigii la codeynayay waxaan dhaw 12 casho dhaafsanay baan uga haray 12 casho inoo hadhsan 12 casho ayaa inoo hadhsan wayna abaabulka aad iyo aad sare u qaadaan xildhibaanku uu ka hadlayay caynaba wali waxad moodaa waxyaabo ka rasiya arrimaha inoo hagaajiya halkan hayaaray qoodin wadanayaanu qoodin halkan qoodi maayo halkan waxaynu markaa ku ballankeenu waxay yahay maalinta codeynta إن عود كليا على وين عود كليا عود بدل ما خدك كبحية الله ساح وقفبة ساحنا يقبل حنوسنا يقبل ماشي كعودنا يكخل ضمية إذا كنا قوم يسنقوها إذا كنا حوي يقف ولا بكار كيسة وحاجة دمك كقرن ماشي وكعودنا يوم وين هالك ما نتشوجا سومالي لأنها نوراتو كل مية هقول يستو السلام عليكم ورحمة الله